بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتو وعن أو ونكسن دا وضيالي دلكين بميلك استوى تشوكتان هالكني ومرقاتي تي في كسو دوادة برنامج كفلنقين تحوك تعالم كا وعنو برنامج كان دا وضيال سيقار اوغو ايقي دونا وراركي اوغو دن بي يدا غالادا كسو عنا يا قدها ودن كيثوبيا فرصدها أبي أحمد وشيغين وصينا يهوغان كتي بي ألف iyo walaa xoogan oo laga muujinayo in dad rayid ah lagu dhibaateeyo gobolka Tigreega marka la ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka waa hagaag dagaalka u dhaxeeya ciidanka Ethiopia iyo TPLF ayaa ah mid ka sii soconaya jiidaha hore ee dhinacyadana isku hayaan iyadoo ciidamada federaalka dawladda Ethiopia ay sheegayaan in ay ku guuleysteen qabsashada deegaano horle oo TPLF ay maamulayeen hase ahaatee TPLF saraakiil u hadashay dhankooda waxa ay sheegeen in qasaarihii ugu xoognaa ay xalay soo gaarsiyeen ciidamada dawladda federaalka ah kadib markii aagag ay ka baxeen TPLF sida magaalada Adikrad iyo Shire ay gadaal dambe ciidanka ka weerareen oo qaraxi iyo weeraro toos ah ay la beegsadeen halkaas oo ay sheegeen inay ku dileen kontameeyo ka tirsan ciidamada dawladda federaalka waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha dawladda Ethiopia dhankooda wili faafayn kama bixin waxa ka jira wararka TPLF ay sheegtay ah in waxyeelo loo geystay ciidamadooda ku sugnaa magaalooyinkaasi danka kalena ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waxa uu TPLF u qabtay 27 saacadood in ay dawladda isugu soo diibaan xilli ciidamada dawladda Ethiopiana ay ku sii jeedaan magaalada Maqale Abiy Ahmed waxa uu hoggaanka Tigreega u sheegay in la marayo meel aan laga noqon karin xogaga TPLF oo gacanta ku haya dhulka buuraleeda ayaa iyaguna waxa ay wacad ku mareen in ay dagaalka sii wadaan oo aanay isdhiibi doonin dagaalka dhowrka toddobaad dhex maraya ciidamada dawladda dhexe Ethiopia iyo kuwa daacadda u ah Tigre waxaa la rumaysan yahay in ay 400 qof ku dhinteen kumanaan kalena ay ku barakaceen markii horeysayna ciidamada dawladda dhexe waxa ay ka digeen magaalada Maqale oo ay ku nool yihiin 500 oo kun oo qof in taangiyo lagu hareereeyay ayna dhici karto madaafiic in lagu garaaco magaaladaasi waxna xariis ah ma jiri doonto ayuu yiri afayeenka ciidamada militariga ee dawladda Ethiopia hoggaamiyaha TPLF Liberation oo isna u waramay wakaaladda wararka Reuters wuxuu sheegay ciidamada daacadda waa TPLF inay diyaariyeen qorshe rogaal celis ah oo ay kaga adkaanayaan ciidamada dawladda hirar iyo mowjado dagaal ayay nagu soo qaadeen balse waxtar ma leh ayuu yiri mar uu u waramay wakaaladda wararka Reuters sidoo kalena waxa uu sheegayaa hoggaamiyahan in ay diyaar u yihiin in ay ku dhintaan gobolkooda intii ay isu dhiibi lahaayeen ciidan uu sheegay in ay doonayaan gumeysi cusub inay geliyaan gobolka Tigreega waxa uu tilmaamay in dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay iyagu ay guulo ka soo hayeen macnaheeduna aysan ahayn hadii magaalo la qabsado in magaaladaasi si nabad ah ay ciidankaasi ku joogayeen ee iyagu weeraro kala duwan ay magaalada daasi geysanayeen waxana uu tilmaamay in hadda ay ka darantahay waxa ay u soo wadaan in ay ku sameeyaan ciidamada TPLF oo uu sheegay in ay diyaariyeen qeyd dagaal oo cusub isla markaana aan horey loo arag waa sida uu hadalka u dhigay TPLF ayaa sheegay inay difaacan doonto magaalada Maqale oo hadda hareeraheeda la joogo isla markaana ciidamada dawladda federaalka ah waxa la sheegay in ay isu diyaariyeen taangi inay ku hareereeyaan magaalada si ay u duqeyaan taas oo hay'adaha caalamka iyo beesha caalamka guud ahaanba ay walaac ka muujisay maadaama haddii duqeyn ay ka dhacdo magaaladaasi ay waxyeelada ugu xoogan ay soo gaari doonto dad shacab ah oo aan waxba galabsan kuwaas oo iyagu halkaasi ku nool waxaana wararku intaasi ku darayaan in dadka aysan haysan meel ay ku baxsadaan oo ay aadaan mar haddii magaalada la hareereeyay dagaalkana uu yahay mid magaalada ka soconaya iyadoo dhanka kalena beesha caalamka ay wadeen baaq ku saabsan in la joojiyo dagaalka xitaa muddo kooban si loo helo nafis ku saabsan in dadka laga wado meelaha ay ku go'doonsan yihiin oo gargaar bini'aadamnimo degdeg ah loo fidiyo. Dawladda dhexe Ethiopia waxay sheegtay in ciidamadeeda toddobaadkii hore inay qabsadeen magaalooyin muhiim ah balse waxa adag in la helo ilo madax bannaan oo xaqiijiya guusha ay dawladdu sheegatay maadaama ay weli telefoonada iyo internetka deegaankaasi ay go'an yihiin tan iyo marka dagaalka uu bilowday war murtiyeed ay dawladda ka soo saartay arrimahan isla markaana ka soo baxay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed waxa uu ku yiri wadadii burburka ay aad hayseen xilligii la soo afjari lahaa in hadda la joogo waa iska caddahay balse inta ka horeysa waxaan mar kale idinkugu baaqayaa 27 saac gudahood si nabada inaad dawladda isugu soo dhiibtaan maadaama hadda la joogo meel aan laga noqon karin fursadda ugu
dambeysa ka faa'iideysta ayuu yiri Abiy Ahmed ayaa TPLF ku yiri markale waa dantiina inaad tin nabada isu soo dhiibtaan shacabka magaalada Maqale wuxuu ugu baaqay inay taageeraan xogaga dawladda si kooxda uu ku sheegay burcada ee deegaanka Tigreega isku arursaday cadaalada loo horgeeyo madaxweynaha Koonfur Afrika sidoo kale ah gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa saddex madaxweynayaal hore Afrikaana u magacaabay inay dhexdhexaadiyaan labada dhinac balse dawladda federaalka Addis Ababa ayaa waxa ay marar badan diiday baaqada loo jeedinayo in wada hadal la sameeyo waxaana la sheegayaa in ergadaasi oo ah saddex madaxweyne oo hore oo Afrikaan ah ay la kulmi doonaan oo kaliya ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed Mr. Maamu Mehrootu oo la taliyay sare waa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxa uu BBC u sheegay in wada hadalada ay ku haboon yihiin kadib markii ay ka adkaadaan ciidamada maamulka TPLF tan iyo intii uu qarxay dagaalka u dhexeeya dawladda Ethiopia iyo xoogaga TPLF ee deegaanka Tigreega waxa gabi ahaanba meesha ka baxay isgaarsiinta iyo gaadiidkii deegaankaasi ka jiray Mr. Maamu wuxuu sheegay dawladda dadaalka ugu sareeya inay u galeyso sidii ay hay'adaha qaramada midoobay shacabka Tigreega gargaar binaa inama u gaarsiin lahaayeen dagaalkan ayaa ka dhashay khilaaf xoogan oo muddo ka dhaxeeyay xisbiga TPLF oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ugu awoodda badnaa Itoobiya iyo dawladda dhexe uu hoggaaminayo Dr. Abiy Ahmed iyadoo khilaafka ugu weyn uu soo ifbaxay markii uu Abiy Ahmed bishii June uu dib u dhigay doorashada guud isaga oo sababeynaya fayraska corona dartii in doorashada xilligeeda ku dhici karin TPLF dawladda dhexe uu hoggaaminayo Abiy Ahmed waxay u aragtaa sharci darro iyaga oo ku doodaya in Abiy aanu haysan sharci uu dalka ku hoggaamin karo 4 November ra'iisul wasaaraha Ethiopia wuxuu eelaamiyay howlgalka dhana TPLF isagoo ku eedeeyay inay maleeshiyada daacad u ah weerar ku qaadeen xarunta ciidamada qaybta Waqooyi oo fadhigoodu ahaa magaalada Maqale balse TPLF ayaa eeda loo soo jeediyay dhinac isaga dhigtay maleeshiyada daacad waa TPLF ciidamada dawladda dhexe ee ka soo goostay ee TPLF la saftay iyo maleeshiyada hubaysan marka la isku daro xogaga TPLF daacad waa tiradoodu waxa lagu qiyaasayaa 250,000 oo askari hay'adaha gargaarka ayaan fursad u helin in ay gargaaraan goobaha dagaalka uu ka socdo balse waxay cabsi ka qabaan in kumanaan rayid ah laga yaabo in dagaalka ay ku dhintaan tan iyo intii dagaalku bilowday horaantii bisha November ogaraan 3,000 oo qaxooti ah ayaa ilaa iyo iminka xadka ka talaabay oo gaaray dalka Ethiopia daris kale ah ee Suudaan hay'adda qaxootiga qaramada midoobay UNHCR ayaa sheegaysa in ay isu diyaariyeen qabiilada qaxooti gaaraya 200,000 oo qof dalkaasi soo gaari doona 6 bilood ee soo socota hadii dagaalkan uu sii socdo hay'adaha gargaarka ayaa ku baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan si ku meel gaar ah habada loo joojiyo gobolka Tigre si ay u suuragasho in la gargaaro dadka rayidka ah ee dagaalka uu saameeyay qaramada midoobay ayaa doonaysa in la sameeyo tub gargaarka binaadnimo loo mariyo dadka uu saameeyay dagaalka labada toddobaad u dhaxeeya militariga federaalka Ethiopia iyo sidoo kale xoogaga Tigreega dhinaca kalena hay'adda xuquuqul insaanka ee Human Rights Watch ayaa ugu baaqday dawladda Ethiopia inay difaacdo dadka rayidka ah ee ku nool caasimadda gobolka Tigre ee Maqale xilli ciidamada dawladda ay ku sii siqayaan magaaladaasi agaasimaha fulinta ee hay'adda Human Rights Watch ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray militariga Ethiopia waxa waajib ka saaran in aysan waxyeelo soo gaarin shacabka ku nool Maqale balse ma ahan in ay ku hanjabaan in aysan wax naxariis ah muujin doonin Adabada wadayaal dagaalada wiili waxay yihiin kuwa soconaya iyadoo la saadaalin karin sida ay wax ku dhamaan doonaan iyadoo TPLF na sheegayso in aanay qaadan doonin qorshaha 27-ka saac ee Abiy Ahmed soo jeediyay ah in ay isku dhiibaan. Dabadeed wixii ku soo kordhay dagaaladan iyo xaaladda guud ee dalka Ethiopia barnaamijyada dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkani falanqaynta xogta caalamka anagaynta intaana barnaamijkan mid la mid ah ku kulmin doona sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.